muxuu haystaa oo loola jeedo xoolo lacag oo laalus u bixiyo la dhow lagu doorto mid aan laalus u bixiyo iska daaye cuntada cunahay guriga aan deganahay kireedo waa laga bixiyo anigu ma bixiyo walaalayaal anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa maanta hoggaanka shacabka Soomaaliyeed ma xilliga hadda la joogo magacayga waxaa la yiraahdaa abshir galleer khayr daadaydu waa 74 qiyaas maas aqoontayga afka hooyaan qoraa oo akhriyaa waxaan haystaa shahayo waa yarnimo oo hogaamiyeed mid ciidan iyo mid shacabba anigu ma ahi xukun doon maal doon magac doon ma ahi inta midna ma ahi waxaan doonayaa dhibaatada marka dadka shacabkeysana inaan xal iyo isbedel ay ku uga raadin inta ujeedayda weey haddaan rabo muxuu madaxna magac ama xoolo rabo ana madax la rabo cid bixisa waaqan yaa bixiya alle maxaa u daliila man kaana yuriidu cissata falillahi cissatu jamiican ilayhi yas'adu kalimatu dayyib wa amalu salih qofkii cis iyo sharaf ra ilaahay xaqiisa cisiga jirta asaga bixiya cisi qof kale ma bixiya wuxuu kaloo alla yiri man kaana yuriidu thawaab ad-dunya فعند الله ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة ثواب الدنيا إلهي اكتسيالني قفك الدنيا هي الدنيا ثوابك هي آخرة انتبه الله هي عد كلام يصوب بحساب مجرى وهو كانوا الله يري من يريد حياة الدنيا وسنتها قفك النولاد الدنيا هي سنتها يقرح ذات نوفي إليهم وأوفينا أعمالهم وحي كمان ينبان وأوفينا ولا يبسقون وحنا كنا ناقص مايا أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار آخرة لكن وحنا نار هين وهلها المشر الدنيا ذا وحي الدنيا إنه وصل وح ما نصعد وحي إلهي كفر يوم وارت وحصل لنا عيني وأوصينا وأوفينا لكن آخرة ما هي إلا النار كلام مليه هذا أنا وحنا هاي xal iyo isbedel aan u doonayo shacabka Soomaaliyeed ee ku habsatay dhibaatada naxdinta iyo murugada leh dhibaatadaas oo ay ka mid yihiin waxa amni xumo abaar cudur sidoo kale waxa meesha ka baxay xorriyadii nabadii midnimadii iyo wax kastoo nolosha bani'aadamka saas ku ahaa waxaan ogahay in la isweydiinayo oo dadku isweydiinayo su'aalo badan maxaa yeelay anigu ma ay saddex waxyaalo dadka lagu barto midkoodna ma ay madax ma soo noqdo madaxnimada dadka lagu bartaa xoolo ma nin xoolo la ma xoolaha nin kale waa la bartaa oo xoolaha lagu bartaa ninka aqoontii cilmiga lana waa la bartaa oo waxa lagu bartaa aqoontii cilmiga anigu saddexdaba ma soo marin haddaana soo marin dadku markay yaraan arko ninka madaxweynuhu doonaya su'aalo badan bay isweydiinayaan maxaa ugu horeeya yaa yaqaan xagee ka socda oo ka yimid yaa wato la socda yaa ka dambeeyo taageeraya muxuu yaqaanaa oo goobta la imaan muxuu qabanayaa oo kuwii hore aysan qaban intaba waa ka jawaabin yaa yaqaan alla iyo qoyskan ka dhashay yaqaan xagee ka yimid oo ka socda oo loola jeedo qabiilkiisu waa xagee qabiilka ka socda afarta kala barka maan afarta waa kee labana ma ahan labada kale waa kee inta midna kama socdo xagee ka socda ku abtirsada Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi wa Islamu dini wal Qur'anu imami wa Ka'batun qiblati wal mu'minuna kulluhum ikhwani halkaas aan ku abtirsadaan yaa la socda oo wata qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed dareen iyo diirna xale ka daqnanaya dhibaatada maanta dadkiisa haysata oo hileenayaan maanta hilbay u baahan yihiin kuwaas ay la socdo garabi muxuu haystaa oo loola jeedo xoolo lacag oo laalus u bixiyo la dhow lagu doorto mid aan laalus u bixiyo iska daaye cuntada cunahay guriga aan deganahay kireedo waa laga bixiyo anigu ma bixiyo yaa ka allana waxaan ka magan galay waxaan ka marqaday inaan ka mid noqdo kuwa laaluushka qaadanaya ma bixinaya oo baanaya oo axyadii iyo ballantii ay dadkooda la soo galeen burinaya
alla kuwaas inay noqdaan kama gal oo ilaahay ku tilmaamay wuxuu yiri إن الذين يشترون بعهد الله وإيمانهم ثمنا قليلا فلان قليلا فأتفير وحير وقيل كويبسنا بلانتي أحد يسوق لين أولئك الله خلاق اللهم في الآخرة كواس آخرة وحبهم يالين ويوم قيامة ما أنت يوم القيامة قيامنا لا يكلم الله إله إلا ما ولا ينظر ما في إليه يوم قيامة ما أنت ولا أسكن من الداهرية ولا عذاب أليم بين إليهم سؤال عذاب عليم إليهم محوك لا يليه وأوفوا بأحده وأوفوا بأحد الله وفيه بأحد الله بلانتا أرقشان سوى فيه بلانتا سوى فيه بلانتا أرقشان وبلانتي داريها أرقشان أكبر حنينا كونت يا كدن بيو تاغيرها هي وحي تاغيرها يقدم بيري علي أساقا وليه وأنت لا صارت أساقا وليه وأنت لا صارت وتاغيري خادر ويدي سنيا أساقا أنا يقول فلان توكلت على الله وكفى بالله وكيلا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ومن يتوكل على الله فهو حسبه وإن ينصركم الله فلا غالب لكم ومن يقتل فمن الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنين والله يريد من نفسه ما يشاء إن في ذلك عبرة الأبصار أنت أصلا الله يقول فلا أنت أصلا أوسع أبوذا هذه محو يقان وقوبت الإيمان وحانقان وقوبت الإيمان أقونتي أن كجودن لها حلك أن دونها ما هي من أقون السلاهين لا كرادينية waxaana waliba hadaan ku sii sharaxo waxaan dhaqaanaa aqoonta hogaamiyaha fiican hadaan ku sharaxo waxa jira laba hogaamiye xun dadkiisu waa xumaada hogaamiye fiican dadkiisu waa fiicnaada hogaamiyaha fiican waa kan waligii iswaxbara ishamigaliya ishormariya isku daya inuu qabto wax kastoo fiican hogaaminta fiican waxay ku horseedaa in maamulkaaga loo hogaansamo oo dadku kula shaqeeyaan waxay kaloo ku horseedaa in waxa ay kasanaysaa gaartid ay ku horseedaa hogaamiyaha fiican waa kan sifooyinkan leh akhlaaq fiican leh daacad ah cadaalad leh dulqaad leh degan geesi ah runlow ah go'aan qaadasho leh fikradiisa ku adag oo aan la gamban naxariis leh isbedel keeni kara dareema waxa loo baahan yahay hogaamiyaha fiican sifooyinkaas inuu leeyahay laga rabaa haddaba maxay dadku ku qiimeeyaan oo ku raacaan hogaamiyaha waxay ku raacaan hogaamiyaha muujiya xamaasad hamigeliya dadka u sheega waxay higsanayaan caawiyad kuwa danyarta iyo kuwa dhibaataysan dhageysta aaraada iyo talooyinka loo soo jeediyo haddana tixgeliya fuliya wixii uu ballan qaaday dhiirigeliya oo ammaana shaqada wada jirka ah bixiya mar kastaba aragtiyo iyo tilmaamo dhowra sharafta iyo karaamada dadka qaata dhaliishiisa kadibna saxa ka fogaada qabiilka eexda iyo saaxiibtinimada dadka wax u qabadkooda qadariya oo tixgeliya aqoonta iyo daacadnimada iyo kartida qofka haddaba maxay tahay shaqada hogaamiyaha qabtaa waa maxay hogaamiyaha shaqada qabtaa waa maxay waxbuu hanuuniyaa oo toosiyaa waxbuu qorsheeyaa oo dejiyaa waxbuu dusha kala socdaa siday u socdaan mar kasta isbedel dhaliyaa wuxuu mar walba isku dayaa wuxuu ku dadaalaa oo diiradda saaraa midnimada isdhexgalka is-aaminaada iyo waxbada qabsiga bulshada wuxuu dadka uga digaa khilaafka iyo kala taga wuxuu awoodda saaraa dibidhiska midaynta tayeynta tababaridda iyo qalabaynta ciidamada wuxuu kormeeraa oo hubiyaa shaqooyinka siday u socdaan
wuxuu dhowraa oo ilaaliyaa shuruucda iyo xeerarka dalka u degsan wuxuu awoodda saaraa dadka iyo baahidooda wuxuu dhiirigeliyaa oo ammaana shaqada wadajirka ah wuxuu sameeyaa wax kastoo hagaagsan wuxuu ammaanaa oo abaalmariyaa kuwa waxa wanaagsan qabtay kuwa qaldamana waa saxaayo toosiyaa wuxuu dadka u muujiyaa naxariis dulqaad cadaalad iyo dabacsanaan wuxuu ka fogaadaa oo iska ilaaliyaa kibir iyo isla weyni iyo istus wuxuu ka fogaadaa wax kasta oo abuuri kara deganaansho la'aan qowl ama ficil ah ma aha dulmi fale iyo dhagarqabe dalkiisa dambi ka galay cabsi la'aan buu dadkiisa dhex socdaa meel kastoo joogaan ugu tagaa soo ogaadaa xaaladooda noolaad iyo waxay tabanayaan ma aha bakhayl danaystaa wixii alla siiyo dabaqiyo kuma dhisto dabaddana ma geysto ee wuxuu ku caawiyaa danyartiiyo kuwa dhibaataysan ayuu ku caawiyaa dadka wuxuu u muujiyaa daljacayl iyo waxqabad intaas ninka hogaamiyaha fiican waxyaalaha lagu qiimeeyo oo uu qabto marka Soomaaliya hadda rabtaan hogaamiye fiican midka aan soo sheegay oo sifooyinka la doorto haddii kale waxaad doorataan laba shaare dollar wata kadibna in iib geeyo doorta haddii aan ugu soo laabto muxuu ahaa maakii ugu dambeysay oo muxuu ahayd muxuu qabanayaa kuwii hore aysa qaban waxaan qaban doonaa haddii alla idmo oo la ii doorto hoggaanka shacabka Soomaalida kuwii hore waxaysa qaban wadada marayna ma marahayo aniga xukunkayga awalan waxaa saldhigwa ku dhaqanka iyo isku maamulida sharciga islaamka shuruucda islaamka ayaa saldhig u ah maamulkayga islaam waxaan dhisi doonaa dowlad midnimo qaran oo federaal ah oo islaami ah dastuurkeeduna yahay ku camalfalka iyo isku maamulida shariicada islaamka oo hoggaanka ay u qabtaan aqoon-yahano muwaadiniin ah dalkooda daacad u ah oo dadkana ku hogaaminaya tubta toosana alla noo tilaamay iyo adeecada alle kuwaas ayaan hogaankana uga dhigaynaa tubta alla tilaamay waxaan meesha ka saari doonaa taliye danayste awood isku koobe dowladda aan dhisi doono insha Allah waxaa dowladda aan dhisi doona waxaa ka qayb qaadan doona taladeeda dhisideeda iyo fulinteeda qorshayaasheedaba ka qayb qaadan doona tira kooban oo aan ka soo xulo bulshada qaybaheeda kala gedisan sida waxgaradka culumaadudiinka aqoon-yahanada rag iyo dumar leh iyo siyaasiyiinta kuwooda fiyo kuwaas iyo anigoo la jira oo gudoomiye u ah kadib iswaraysi wax isweydiin xog waran falaqayn araa isweydaarsi tala soo jeedin qaymeen ugu dambeyntii go'aanada aan gaarno fulintooda ayaan ku dhaqaaqaynaa awalan waxaan diiradda saaraynaa ka gudbidda dhibaatooyinka ku gadaaman xilliga kala guurka waxaan kaloo diiradda saaraynaa xalinta dhibaatooyinka jira iyo daboolidda baahiyaha jira waxaan degdeg u dhisi doonaa hay-adihii dowladnimo oo dastuuriga ah oo dhammaystiran waxaan awood buuxda saari doonaa dib u dhiska midaynta tayeynta qalabaynta tababaridda dhammaan ciidamada nooc kasta yihiin waxaan dib u soo celin doonaa xeerkii ciidan oo burburay si ciidanku u noqdo ciidanka madax bannaan qabiil iyo siyaasad waajibaad iyo xuquuqna leh xuquuq leh waxaan dhisi doonaa ciidan tiro iyo tayo leh waxaan degdeg ugu diyaarin doonaa
dhammaan qalabkii qabalkii ciidan oo ku howlgelin lahaayeen ayaan ugu daran oo dhammaystiran si ay ula wareegaan ammaanka iyo difaaca dalkooda muddo gaaban oo ku aastaysan 3 ilaa 6 bilood ula wareegaan shacabka Soomaaliyeedna u helo xorriyad nabad midnimo iyo nolol iyo horumar waxaan u qorsheyn doonaa si aan niyadooda kor ugu qaadno waxaan u qorsheyn doonaa mushaar ku filan ayaga iyo qoysaskooda sidoo kale waxaan u fidin doonaa daryeel caafimaad iyo waxbarasho oo lacag la'aan ayaga iyo qoysaskoodaba waxaan hagaajin doonaa waxaan diyaarin doonaa xeerku meelgaaran oo waafaqsan shareecada islaamka oo lagu soo shaqeeyo inta laga diyaarinayo dastuurka rasmiga ee ku saleysan shareecada islaamka waxaan dib u soo celin doonaa oo degdeg howlgelin doonaa dhammaan kaabayaashii dhaqaale ee burburay sidii warshadihii isgaarsiintii biyihii iyo korontadii iyo wixii la mid ah waxaan dib u habeyn iyo tayeyn ku samayn doonaa waxbarashadii iyo caafimaadkii dibna ugu soo celin doonaa gacanta dowladda waxaan abuuri doonaa mashaariic cusub oo ku saabsan ka faa'iidaysiga khayraadka ka buuxa dhulkeenna bad iyo bariba waxaan dhiirigelin doonaa oo gacan siin doonaa dadka ku howlan wax soo saarka dhulka iyo baddaba sida beeraha iyo kalluumaysiga waxaan dadaal dheeraad gelin doonaa isku celinta iyo isgooniyadda shacabka Soomaaliyeed oo kala tegay waxaan u abuuri doonaa jawi ay ku wada noolaadaan nabad midnimo istacayl iyo wax wada qabsi waxaan daryeel caafimaad u fidin doonaa daryeel caafimaad iyo mid waxbarasho iyo mid nolol u fidin doonaa agoonta iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba waxaan meesha ka saari doonaa oo suurin doonaa dhammaan dhaqamada xunxun ee ka soo horeeyay shareecada islaamka sidoo kale waxaan meesha ka suurin doonaa wax kasta oo maandooriye ah nooc kasta yihiinba waa tirtayna waa ka suurin doonaa waxaan gacan bira ku qaban doonaa qaab adag marsiin doonaa وقامنا دول فلياش رقبقياش عاديستين ديلكا دعا كوبسيغا iyo boobida iyo xatooyada xoolaha dadweynaha sidoo kale waxaan meesha ka saari doonaa musuqmaasuqa qabiilka cadaalad xumada sinaan la'aanta iyo isquursiga waxaan hagaajin doonaa xiriirka darisnimo ee naga dhaxeeya dawladaha aan dariska nahay waxaan abuuri doonaa jawi aan ku wada noolaano ku wada nabad iyo isxaqdhoor iyo iskaashi baahiyaha naga dhaxeeya waxaan ixtiraami doonaa shuruucda caalamiga ee ku saleysan cadaalad iyo sinaan wixii kala maya waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo doonaysa inay iskaashi wax isdhifnalays oo aan ku xudbin shariicada islaamka aan ku shuruucda noo dhigan intaas waxqabadkayga waa kaas aniga waxqabadka anigu ma ahi muuqdo meel iska fadhiya oo waxna qabanayn dabadaha soo wareega oo soo dhaweynaya tuugsa lacag raadsada khayraadka dhulkiisan laga mid anigu ma ahi haddaba ciddii ku qanacsan waxa aan sheegay waxaan leeyahay doorta waxqabadkayguna waa kaas ciddaan ku qanacsanaynay adinka ciddaa rabtaan adinku doorta waxaan kaloo inii sheegayaa haddii ilaahay idmo oo aniga lay doorto أولاً مركا ورئيسان وحا أعلامين دونا إن شاء الله روب دون إله ما أتوقع كان إنه نحن روب ما دونا وحيسا وضاد إلهي تلمامه الله برياد إلهي نومرنا وعمرنا اللهنا وحان كرتشينا إنه دق نواقبل دباتنا ما أنت إسانا قادو أبارت آرن نوغو بدل عذر كعافي ما نوغو بدل أمن حمدا أمن نوغو بدل نول مدر wax ka soo dhamid kala taga mid nool
وأنا كرر إلهنا وأن نقبلها إن شاء الله هدانا رنتا عن سمينه هدانا دونكو إيمو تيسان سيدو كله أنا دورت مالي كوح مال كوحريسان والعقل وصل دورت هدانا العقل دونا هي مالي دورت وحن فكر كي وجهنا وحي شعب جودهان شعب كسوماليا هدا إيمو تيسان محوها شعورتين يتاجريننا إن شاء الله هوسا ووسا ديار قروبي هدي كلنا عدار ربطان دورت أنا واك حرق الحمد لله الذي هداني لهذا وما كنت لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في ملكه ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على مرسلين والحمد لله رب العالمين وبالله التوفيق.